Soomaaliya ama calaamada kale, marka loo istaago oo loo hoogto, diintu maxay ka qabtaa? Waxaan filayaa masalada calanka iyo istaagiisa, ama waxa loo yaqaano salaanta calanka. Ama markii heesa calan la qaadayo la istaago, waa masalo aan waxaan mahayn Soomaaliyana gaar ku maaha. Dunidii Muslimka ee dowladaheedu waa dhiseen gumaystihii reer galbeedku. Qaybay masalada calanka ku soo dareen oo ay kaga tageen way. Marka haddaba intaanan masalada aniga say ila tahay dhihin dhowr masalo oo la xiriira aan wax ka tilmaamo masaladani masalo keliya oo ama keligeedahoo basiito oo fudud maaha. Waa masalo waxa noo loo yaqaanaa fiqiga murakaba ah oo dhowr masalo iskuda gashay way. Masalo kooda masalada calanka iyo astaan inuu noqdo, inuu calanku kor u taagan yahay inay noqoto astaan muujinaysa xoog iyo awood iyo jiritaan, in calankii dhaco oo hoos u foorarsado ama dhulka lagu tuurana in la jabay oo la tabar beelay oo la isdullaysta ay tilmaamayso. Intaa mas'alada ahi waa mas'alo sharciga ku sugan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan markuu ciidamada dirayo, astaan calan iyo mara ay eegtaan buu u samayn jiray oo midaba kala duwana. Aimada xadiidkuna kutubtoodu baadu ittikhaadi alwiyati iyo ittikhaadi raayaati iyo raaya iyo liwaa iyo calab iyo isku wada mid un weeye waa waxaan astaanahoo mara ah midabadana loo kala duwo, hal qofna uu wado oy dadka isku kor saaro meel xaruntooda inay tahay iyo halka hagoonkoodu inuu yahay, ninkii baal marana usoo laabto dhabarka soo saaro, ninkii lasoo riixan iyada gadaal ugu soo durko difaaca ka galo bay ahaan jirtay. Inay kor u taagnaato astaan quwo iyo in la jiro oo la dagaalamayo bay ahaan jirtay, ilaa qofku naftiisa uu horo oo gacan haddii la gooyo ta kale uu ku qabto oo labadaba haddii la gooyo uu ku qabta laabta geliyo ilaa lagu dilo. Ghazwatu Mu'tah nabigeena sa fi saxiix calaamad bay lahaayeen raggii saxaabada oo calan bay wateen, calankuna inuu kor u taagan yahay curfiga xilligaa jiray dhaqankaasi, tan iyo calabtu nabiguna calayhi salaam aqbalay ay saxaabadiisa nabigu sameeyeen, in calanka qof ayo taagnaaday ahayd intaa dagaalku socdo. Nabigu wuxuu yihi casaa khada raayata, raggii buu tiriyay saddexda ahaayee la dilay, waxaa qaaday Zayd ibn Xaaritha fawsiiba, Cabdullahi ibn Rawaxa qaaday waa fawsiiba, Jacfar ibn Abi Taalib baa qaaday fawsiiba waa la dilay, mid markii la dilaba mid baa qaaday oo kor u qaaday oo calanka hadduu dhaco la waayay ciidanka hoggaankiisii in la qabsaday oo uu jabay oo astaantiisii uu isku eeganayay meesha ka baxday bay ahayd. Saddexdaa saxaabi mid walba isagoo calanka kor u hayaa la dilay. Uma qada khaalidun min ghayri imratin, saddexu nabigu ka dardaarmay ahayd hebel dhinto hebel baahay hebel dhinta madaxdii bayna ahayd ciidanka hogaaminayay. Khaalid baa qaaday min ghayri imratin fafutixa lahu, dagaalkii uu ku guuleystay. Astaanta haddaba calanka raggii hoggaanka ay qaadayaan ee ay haynayaan ay ku dhimanayaane ciidankaas baa dhowranayay calanka hadduu dhacana ciidankii inuu jabay bay ahayd. Calanka haddii weli kor u taagan yahayna ciidanku inuu saysto xaruntiisii weli ay badnabad qabto oo weli xoog uu leeyahay bay astaan iyo calam u ahayd. Marka taasi waa qadiyadda in calan iyo la samaysto oo laysku soo tilmaansado oo astaan inuu kor u taagan yahay xooggii iyo jiritaankii ay tahay ay tahay. Qaybtaasi waa qaybta mas'aladii kamid ahoo maradana maaha muhimadu, maradan calankee la baabinayo, in maradaa loo dhimanayo oo la difaacayo maahayn, ee macnaha ay xambaarsan tahay ee astaanta ah ee hoggaankii ah ee fiirsigii ah ee weli inaan xoog leenahay ee niyad dhiskii ciidanka ah bay ahayd waxay qiimo ku lahayd marka dagaalka laga soo noqdo ama guryaha la yimaado maynan taagnaan jirin meel baa iska dhigi jiray haddii la rabo. Marka astaan saas inay muujiso
oo kor ahaanshaheedii iyo kor u qaadisteedii iyo ilaalinteedii iyo ay noqoto asalka. Wixii la leexleexiya lagu dardara waa masalo kale. Inta aan kaga baxo waa masalo fiqi oo jirta oo sunnadii nabiga cala salaam ku sugan. Masalo labaad oo tilmaamayo hadda lagu soo daray oon waqtigaa jiri jirinna, masalaha sharcigu diiday maaha, masalada waddanka jacaylkiisa oo wax fitri oo dadka Ilaahay ku abuuray inay meeshay deganaayeen iyo deegaankoodii iyo meeshay ku soo kareen iyo dalkoodii iyo ay u nasab sheeganayeen ay jeclaadaan. Saxaabada markay hijroodeen saxiix al-Bukhaari iyo gayrkiiba waxay aad ugu hiloobi jireen qaarkood Maka. Alaa hal abitanna leylatan ilaahu maxaa biir haddaan soo baryo lahaa meel hebliya meel hebliya waa ka dhihi jireen saxaabada. Nabigan xasan waxaan ku sugan fi saxiixi markuu safar ka soo laabto ee madiina uu ku soo baxo uu degdegi jiray. Walidaalika xaafid ibnu xajar raximahullahu tacaala fi fatxi albaari markuu xadiidka iyo kuwa kala fasiraya wuxuu leeyahay wa fiihi waxaa laga qaadanayaa buu yihi inay ku tusayo waddanka in la jeclaado oo waddankaaga jeceshahood usoo hilowdo. Manaa wax sharci kugu dhiirigelinayo jeclow usoo hilow meel heblo ma aha, laakiin waa fitra iyo abuur dadka Ilaahay meel inuu meel ka jeclaado oo meeshuu sheeganayo iyo meesha uu ku soo koray ay kala qiimo badnaato u hiloobaayay. Wax sharciguna ogolaaday weeye fitrada iyo dabiiciga dadkanagamad xaraama maaha. Marka qofku waddankiisa inuu jeclaado jacaylkuna wax kasoo jeclaataba dee ama ilmo jeclow ama xaas jeclow ama waddan jeclow xuduud iyo sharciga rabbi inaadan ka gudbin. Hadduu waddanku waddan muslim yahayna haddee waddanka muslimka in la jeclaadaay de nafba ha loo huraaba la yidhi dhiga loo daadiyo ciddii waxyeelaysa ka difaaciddiisa waddan muslim ka saaraysa. Tana masalada labaad aan jeclaa marka hore inaan baraarujiyo. Masalada saddexaadee ku lamaan ila masalada waa murakabaan idhi oo masale isa saaran weeye. Masalada ku lamaan ee kale waxaa weye masalada weyneynta, masalada in loo istaago ama la aamuso waa masale min baabi tacdiim ah weyneyn. Masaailka weyneyntu iyo tacdiimintu ma wadaha masaa'il cibaada ah, waxay ku xiran tahay hadaba maqsadka tacdiiminta iyo weyneynta bay ku xiran tahay. Waa dhici kartaa in weyneynta la weyneynayo min jinsi alcaadaad iyo dadka wixii la fiican. Markii qof intuu yimaado akhyaara oo la qadarinayo loo istaago isagu inuu jeclaysto uma banaana, laakiin waa loo istaagi karaa si loo soo dhaweeyo qofka. Ixtiraam iyo taqdiir iyo aada ku soo dhaweynaysaay made weyneyn cibaada ah maaha. Marka ixtiraamka iyo weyneynta waxay farac ka tahay asal ahaan jacaylka aad jeceshahay iyo qiimaha uu agtaada kaleyahay. Haddaba weyneyntu hadday weyneyn cibaadaad ay gasho, haddee cibaadaad bay geli. Hadday weyneyn aan cibaadaad ahayn oo mararka qaarkood as calaamaad walaa walbaraa kula gashana, hadba nooca walaa walbaraaga xukunkiisi uu lahaabay qaadan ee khaldan, sida tii qabaailka iyo qoysaska iyo magaalooyinka iyo kooxaha iyo kaleetay noqon. Dadku ugaasiyay leeyihiin waasaa loo istaagaa, madax bay leeyihiin markay soo galaan baa loo istaagaa weyneyn darteed. Asalkuna waa curfi iyo caado iyo qadarin bay ka dhigan tahay, maaha cibaadaad. Marka masalada tacdiimka iyo weyneyntu cibaadaadna way noqotaa, caadaad iyo ixtiraamna way noqotaa, asalkeedana waxay ka turjuntaa waxaanaad weyneynaysaay qalbigaagu makaano iyo darajo iyo qiimo ku leh. Taasina masalada kaleen rabo inaan idhaahdo iyadana masaladan la xiriirtay saddexaad ee murakabka ka dhigaysa. Masalada afraad ee la xiriirtay waa masalatu tashabbuh oo masalada ugu dhow ee hadda aan isleeyahay qaabka calaamada loogu istaago
أما هستو دو مركا لا قاداي كما هادلا هيا نحر كهستو إيا ميرا هادو محوكا كوبايا هي كما هادلاي أو عالان قار هادانو كما هادلاي لكن إن لا إستاغو لا آموسو هاداي بانانا داد كان لغو قاسما مبانانا أو دنبي لغات ديغا هادا دا لا قاقدو أما آد فاريسة دنبي لغات ديغاي أو لغو قاسبو إيا قاب قارهو لو وينيو وواحد ورديه قلبت كإنه يميد أي كتاجن مثال كتشبه هنا قاردم بيانا واجران قاري دعى كرت قالني إني قارن واجران وحكم واحد ما وضع لها ونك درك على ذو كليته وحرتة حديث كم أنت شبه بقوم فهو منهم نهدي وأصحه كم النقان شهوة عسي دو حاو يسجش بهيبو كم النقضي وياه مرة البو قالوا بي معها عند أهل العلم مسألة التشبه هنا مسألة كتب لقى قرية أحكام كلا الدول لهوي مسألة تشبه وحار راعة مسألة كلا وحيابها تشبه زمن كاسامية وحمر تشبهها بامرك وفافه تتكون هذا السمعيان هذا جنسي عادات كإسكان نقضاي حد تشبه وكبح على صومر تحلي سروالك وتشبه بالكفار ليرادو تيقو وتشبه بالكفار ليرادو وهربا يجي كريا يعان كوا هايا بي صومر مركا يكبح هذا فراها تتكون لنا قاتين تتكون لنا وذا حرتين حد يحكم كي تشبه وكبح وتشبه وتسوئك كيسي سي ووحي وقارة حرطي وحدتك وذا حرته ووسيما عربته بمركة نبع سلمي صحابه يعني مكة قريش هاي قال هذا هابا قميص ولا وحيران شري عمامد ولا وحيران شري وحسكم ماذا على السمية أمسكم ماذا على حرطي هذه كور تشبه ما زمنكو وح مقت تشبهها وقتنا أنا هين باكر سيدا مكانك يا قوبت الله تشوغو وح قوبها قاركو تشبهها قوبانا أن تشبه هين باكر وح نوعية بذن أو نوعية قيبة كميرة تشبه تي قيبنا هنا هين باكرت مركة مسألة ذا ومسألة باريت لغا هاد لي كرو وح لغا دي كرو مركة يورا هادو تشبه حيد مركة ندنب يدد كيور نوو ذا سميي أصل كاذي ميلو نكسو تشيذين اللا حال مامي وليم بتشبه هي بي باقي كون نقن وحكام تسي كالدوليد مذي قاعدة تبا مسوي كبحي ومسألة إسك إجتهادي هو روكا لدوان أنكر إنتا كدب مسألة علنكا سلانتا علنكا يوستاقيسو فوق هذا الزمانكو ويسو خلافين قرآن وحيكا أركان إنه يوينين إلهي غير كي اللي وينين أيو وقسم الجنس العبادات أي تهيبي كأركان قرآن وحيكا أركان تشبه بالكفار إنو يهيو باب التحريم بيقريين كوه كالا وحي قريين باب دع كرتين وقفكو قالو كونا وحي قريين من باب عبادات أن تشبهنا هنا حد تشبهنا كبحي هدي ودي قاب كالو يستاغي أما وحا لقاضي محظور شرعي وكالي وحاران وشرعي وخلدان كتيرين السيدة هذا اللوصح لكن إيادة إنت هذا أهان أي بنانتهي وفتاوذي مجامع دي هي أتكفقهي أي هو كلا دوان آيان مثلا واحد مسألة اجتهادية أنا وحيلتها مسائل هذا لغاية عبد قوبها يحلية ذا كلا دوان يكسو إيغان بيغانتو أما الشخصيات قابك أدنق ميان أو كلاتو إني كلا يالاتو أحكام كلا دوان إنتا سنكب حيا مسألة ذا سنة يذا أنا قدام بيس حلقة ديني لحذين يشانات إنتا حلقة دي حكتير لحين الحيسوي مانينو بعد كتر يا نبت قليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غرد يا شبر الإيمان غرد واصدح بالقرآن.